waad maqleysan culimada waxay leeyihiin nimankan khawaarij baa la dhaha inta waa maqashan soomaan waxa la yiri ma lala dagaalami karaa ha bay dhahan dagaalkoodi waa noocay bay iswarsadeeno waxay dhahan waa waajib waxay iswarsadeen war nimanku waa adag yihiin baa la leeyahay ma laga adkaan karaa waxay isku raaceen in laga adkaan karo qaar baa isweydiiyo waxaa la yidhi tusaale mana tusi kartaan haa baan nidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sidee reer hiiranaaba iska soo kacshay inta kalena waa iska kicin kartaa maanta ninka culimada ee la jooga oo cali iyo cumar iyo xasan iyo faarax aan odhan karayo hal nin oo culimo maanta diin kula joogaa ma jiro waxay kula joogaan cabsi iyo dad masaalix iqtisaadi ah ilaa nimankan daraa'ib bay gurtaan xoolihii bay qaataan wax walbay banaysteen intaasaa lagula joogaa laba xaalaa nala gudboon ama culimaha noqoto aniga dagaalka aan shabaab la galay saldana uma soo gelin siyaasad uma soo gelin inaan madaxweyne ilaa federaal noqdoon awood sii yeesho uma gelin wallaahi ilaahay dartii waxaan la soo galay inaan la dagaalamo oo aan ka jawaabo haddii aan kitaabka ilaahay ku kala baxano waxaan luminaynaa qaacida shacbiya manhajka xarakadana waan ka hor imanaynaa inaan dadkan dalkan ka shaqaynaan loo diray services inaan qabanno dadkeennu waxay ugu baahi badan yihiin hadda abaaraa jira oo jiray oo dhibaato badan hayay abaartaas inaan dalkeenna u gurmanno dhibaato badan oo ay nimankaasi dhigeen ayaa keentay inay dad fara badan hooyooyin badan iyo ciyaal fara badan inay maanta baahan yihiin oo haddii aysan jidadka xiran lahayn si sahlan loo gaarsiin lahaa cunto ay cunaan halis bay geliyeen in la dardargeliyo lana taageero la dagaalanka khawaarijta casrigan oo la magacbaxay al-shabaab iyo daacish nambar laba in ay xaaraan tahay dhaqaale kasta oo la siiyo khawaarijta maxaa yeelay qarashbixiyaha iyo qaraxwaduhu waa isku dembi nambar saddex in kooxahan sharwadayaasha ah loogu yeero magaca khawaarij maanta wixii ka dambeeya iyada oo la cuskunaayo fatwooyinkii ay soo saareen culimaaddiinka soomaaliyeed shirweynayaashii 2013 ilaa 2019 ee muqdisho afar in laga hortago wax kasta oo ka hor imaanayo shareecada islaamka iyo dhaqankeena suuban sida fasqiga anshax xumada maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo in si qaldan loo isticmaalo baraha bulshada shan in la taageero loona sameeyo qorshe iyo siyaasad qaran oo lagu tayaynayo laguna horumarinayo dhammaan xarumaha lagu barto diinta islaamka war lacagta aada shabaab siinayso ee dadka qaarkiis ay ku cudur daarayaan aniga waa cabsaday waa la idilayaa qofku waxaa la rabaa qowlka hadalka aada leedahay micnaha uu leeyahay waxa ka ratib maayo inaad taxliili kartid qof bini aadan oo ilaahay caqli siiyayaa tahay waa maxay macnaheeda war aniga ha idiline qaado kistan markaad tiraad macnaheeda maxaa waay aniga ha idiline hebel soo dilsow maaha hebelyaalo soo dilsow maaha hadda halkaa laga dhawaajiyay 14-kii oktoobar wixii ka dhacay soobe wiilasha yaryare qalqalloocanaya muxuu ahaay marya xunsitamiyaha isku soo duway oo dhaqaalay kusoo sameeyaan iyo miday ku iibsadaan iyo miday hadda gaareen inay daroona soo iibsadaan gaaray yaa bixiyey walaalka soomaaliyeed ee muslimka ahow hadday cabsi kaa tahayne cabsida ka bax hadday diin yari kaa ahayd iyo faham yarine waa lagu sheegay maanta dadkii sheegi lahaay oo ugu habboonaa inay sheegaan yaa kuu sheegay dadkii sheegi lahaa ee ugu habboonaa iyo afkii lagu sheegi lahaa oo ugu habboonaa ayaa sheegay qaraxa dilka xabadda la riday ceelka la gubay masaajidka la dumiyey dhammaan lacagtaad bixisaa qayb ka ah ogow qofka lacag siinaya shabaabo ogow maalintaad dhima lahaydna waa dhimanay inaad lacag bixisay ku badbaadi maysid inaad shabaab lacag siisay cimrigaagu ku dheeraan maayo maalintii ilaahay kugu daray saacaddii ilaahay kuu taragay saacad lagugu dari maayo